arintaasi horta abaabul ciidan oo meeshaasi maanta ay u baahan tahay sool ma jirto sool talay u baahan tahay awood uma baahanayo xoog hadii awood iyo xoog wax laga qabanayo shalay baa laga qaban leh wixii maanta laga doono ee aan dagaal iyo in ma garanaysaa xoog sool fool xumo ayuunba ka soo socota wax macquulana ma aha intaasan ku leenahay waa gasa waxaad ka soo jeedaa xildhibaan aduu xildhibaanada laga soo doortay gobolka Hawdalbaata nin sheegtay madaxweynaha Awdur State baa la ascaanoo tagay oo iyo weliba fanaaniin iyo dad ka soo jeeda oo Awdur State sheegtay gobolkii maxaa xaalkiisa ka waran maxaa qaldan waa maxay dadkan sheeganaya maamuladaya bal gobolka maxaa kala socda horta gobolka xaaladdiisu iska degan tahay Soomaaliland dadkii soo dhisay ayuu gobolku ka wakiyay laakiin haddii Soomaaliland tii uu soo dhisay gobolku uu waayo ayisu ka tashanaya ayis ayuu ka tashanaya waxaan ka jeedaa dad waxaan uga jeedaa dad wuxuu tashanaya dalkiisa iyo dadkiisa dalkiisa dadkiisa ma Soomaaliland ka mid tahay Soomaaliland way ka mid tahay Soomaaliland waa la wada leeyahay kuul Soomaaliland waa la wada leeyahay laakiin institution ka maanta dhisan hadii ma garanaysaa la la wada yeelan waayo oo muraayadaasi laga wada dhex muuqan waayo oo la qaybsan waayo awooda maamulka waxa weeyaan di taasoo ka dhacday ayuunba soo socda awooda doorasan maxay tahay horena madaxweynaha soo noqotay imkana ku xigeenka hadlaydiin waxa weeyaan madaxweynaha iyo ku xigeenku de horta ma aha nin ma ahaayeen awood ma aha masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121